taught you to heat the color of your skin to such extent that you bleach to get like the white man. Malcolm kii yaraa ama kii loogu yeeri jiray Malcolm X u dhaqdhaqaaqihii xuquuqda dadka madow iyo muslimiinta Mareykanka ayaynu muuqan ku soo qaargoosanaynaa halgankii maalmihiisii nolosha. Alle ha u naxariistee Malcolm X waxa uu ka mid ahaa u dhaqdhaqaaqayaashii ugu saameynta badnaa xuquuqda dadka madow iyo muslimiinta Mareykanka. inkastoo bilowgii halgankiisu ku bilowday u doodista xaqqa dadka madow, haddana Malcolm dib ayuu ka muslimay, taa oo sahashay inuu noqdo wasiirkii ugu horeeyay ee ururkii loogu yeeri jiray Muslim Nation ee difaaci jiray xuquuqda siyaasiga ah iyo midda diimeed ee muslimiinta Mareykanka. Waxa uu dhashay May 1925 waxaana shirqool lagu dilay 1965 sanadihii 1940 ilaa laga soo gaarayay geeridiisa. waxa uu horgal u ahaa dhaqdhaqaaqyadaasi kuwaasi oo sababay in xitaa mar lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. xabsiga lafahaantiisa ayuu ku qaatay diinta suuban ee Islaamka. kama gaarno taariikhdiisa oo idile inaga hoos 8 xaqiiqo ee aynu kaaga warinayno maalmihiisii nolosha. mid ka mid ah warqadihii uu qoray waxa lagu baayacay 1.25 milyan oo dollar. jabtaro lumay oo ka mid ahaa buugga taariikh nololeedka Malcolm oo dib laga helay waxa lagu iibiyay kaliya 7,000 oo dollar. ha yeeshee sanado ka hor waxa la helay warqad uu si rafa gacantiisa ugu qoray, taas oo uu qoray wax yar uun ka hor geeridiisii, waxaana lagu baayacay warqadaasi 1.25 milyan oo dollar sida la wariyay. Malcolm xabsiga ayuu ku muslimay. Malcolm isagoo ku guda jira bilowga abaabulka kacdoonkiisii la dagaalanka cunsuriyadda cadaanka iyo xuquuq raadinta madowga Mareykanka ayaa lagu xukumay xabsi 10 sano ah. hase yeeshee taasi waxa ay dhinaca kale ku toosisay dariiqa toosan oo xabsiga ayuu ku qaatay diinta suuban ee Islaamka. kadib markii uu xabsiga ka soo baxayna waxa uu horay kaga biiray ururkii la oran jiray qaranka Islaamka The Muslim Nation ee Mareykanka oo uu ka noqday afayeen iyo wasiirkii ugu horeeyay ee ururkaasi. booqashadiisii Maka. Malcolm wax yar uun kadib qaadashadiisii Islaamka waxa uu tagay Maka si uu u xoojiyo isla markaana faham fiican uga helo Islaamka. walaashiis ayaa ka caawisay dhaqaale ahaan booqashada Maka. socdaalkiisaasna waxa uu noqday mid xoojiyay islaamnimadiisa. xigmadaha caanka ah ee Malcolm iyo khudbadihiisii muhiimka ahaaba waxa ay caan baxeen geeridiisa kadib. dadka qaarkiis waxa ay tabiyaan in Malcolm isagoo sanooyin badan sii mootan haddana uu weli dhaxalkiisu qayb weyn ka yahay la dagaalanka cunsuriyadda iyo midab kala sooca Mareykanka. khudbadihiisa iyo weerihiisa caanka ahba waxa ay caan baxeen kadib geeridiisa, maadaama waayihii noloshiisa aysan warbaahintu ahayn mid u xoogan sida casrigan. dhaqaalihiisu waxa uu ahaa 150,000 oo dollar oo kaliya. Malcolm waxa uu ahaa halgamaa waqtigiisa geliyay horkicidda ololayaashii muhiimka ahaa ee xuquuqda madowga iyo muslimiinta Mareykanka oo maantaba dhaxalkiisii ku naaloonaya. noloshiisa halgan iyo xabsi ayuu inteeda badan ku qaatay, mana ahayn mid diiradda saaran nolosha qaaliga ah ama dhaqaale urursiga. 150,000 oo dollar ayaa lagu qiyaasi jiray hantidiisa. qoyskiisuna waxa ay la dhibtoodeen dhaqaale xumo kadib geeridiisa. sawiradiisa waxa weli loo adeegsadaa astaan dhiirigelin ah. kadib geeridiisii magaca iyo muuqa Malcolm X waxa uu safka hore ka galay halyeeyada sida weyn loo ixtiraamo ee madow sida Martin Luther King, Nelson Mandela ama Barack Obama. kacdoonada la dagaalanka cunsuriyadda ka dhanka madowga ayaad ku dhex arki kartaa sawiradiisa iyo weedhihiisa caanka ah, mana uu noqon isagu mid la iloobo. isaga ayaa u sabab ahaa in feeryahan Allah u naxariistay Maxamed Cali Kalaay uu qaato diinta suuban ee Islaamka. Malcolm X ayaa sabab u ahaa inuu feeryahankii caanka ahaa ee reer Mareykan Maxamed Cali Kalaay uu diinta Islaamka qaato. waxa ay saaxiibeen sanadihii 60maadkii, xilligaasi oo uu Cali ku dhiirigeliyay inuu qaato Islaamka, taas oo ugu dambeyn suurta gashay. waxaana uu Maxamed Cali ugu dambeyn ka mid noqday u dhaqdhaqaaqayaashii xaqqa madowga iyo muslimka Mareykanka. buugga taariikh nololeedkiisa waxa laga sameeyay filim dhaqaale badan laga macaashay.
buugga taariikh nololeedka Malcolm X waxaa la wariyay in 6 milyan oo nuqul oo kamid ah la iibiyay ka oo wada gaaray adduunka. iibsiga buugga ayaa suuq fiican yeeshay kadib soo bixidii filimka laga sameeyay noloshii Malcolm ka oo soo baxay 1972. filimkaasi oo Malcolm ku matalay Denzel Washington ka kamid ah jilayaasha caanka ah ee Hollywood, waxaana la wariyay in filimkaasi laga macaashay dhaqaale dhan $50 milyan.